اليوم صلب المراس أدك صخور الجبال الرواس قد انسى شيخ بفأس الخلاص رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد. مناسبة دنا هاد مناسبة دي كو قلن كبنيين دفعاتي تدبا دي كغلن كبي سمحات كفرقاني حفتي القرآن كريم كاي مقالة دبرعو أيا لقو قبتي مسجد كرابداني مقالة دبرعو. مناسبة دنا يوحك سوقيب قلي علماء الدين كلا دوان وحقرد إي قيبها كلا دوان بلشدة. مناسبة دا سوقور انت بو حكاها اللي ما مولها محاد كاسي فرقاني مقالة دبرعو وحانو فافاينك بحي مناسبة دنا ياردي دنا قلن كبي سي مركز الفرقان لتحفيظ القرآن الكريم ومركز كيا لحافدين dafcadan maalinta qalin jabineysa waa dafcadii toddobaad sida boardka ka muuqata waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka baraynaa sidii dafcadihii ka horeeyay ee khayrka badnaa inay iyaguna noqdaan een runtii ma aha macnaheedu mar hadii quraankii la khatimay in shariicadii la dhameeyay waxaan leenahay ardayda maanta ayaa kowga ka tihiin dadaalka halkaa ka sii wada waxa kalena hambalyeynaynaa waalidiintii khayrka badnayd ee xoogoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodii ku soo dadaalay iyo macallimiintii iyaguna khayrka badnaa nagala qayb qaatay macallin Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdillaahi iyo macallin Faisal Diiriye Maxamed runtii abaalkooda lama soo koobi karo waxay ardaydan ku leeyihiin qiimo gooniye bay ku leeyihiin kelmadayda dardaaranka waxa weeye waxaan la dardaarmayaa runtii waalidka een ardaydu marka ay quraanka sidaas oo kale u dhameeyaan ee ay shahaadada qaataan laba midun bay noqdaan qof runtii waalidkiisu ka daba shaqeeyo oo culuumtii kale shariicada iyo quraanka laftiisii dib loogu la dadaalo oo la noolaada iyo qof faraha ka qaada waxaan leenahay faraha in laga qaada ma aha caadi ma aha arrin wanaagsan waa tacab khasaara geesta kale waxa halkaas hadalka kala duwan ka soo jeediyay isugu jira bogaadin hambalyeey sidoo kale dhiirigelin ku aadan dhalinyaradani ka qalinjibisay xifdiga quraanka kariimka ah xubna ka tirsan culimada diinta gobolkani Togdheer waxaan yidhaahdeen xafladan qiimaha badan ee daaran laba xafladood xaflada ardayda quraanka dhameysay marka Sulfurqaan oo masuul Sheikh Ahmed Abdullahi hafadahu Allah ilaahi noo ilaaliyo oo masuul inooga yahay iyo Ahmed Maxamuud oo isaguna marka Surayaana dowladii hablaha waa wax aad iyo aad u weyn marka iyaga mahadcelin gaar ah bay walaalahaasi leeyihiin hawshan isku xilqaamay inay dhiiri geliyaan ardayda oo arday waliba higsado inuu qur-aanka ilaahay laabtiisa ku xifdiyo ku ilaaliyo ilaahayna subxaanahu watacaala uu ku ilaaliyo laabtiisa qur-aanku waa shay culays badan waa shay cajiiba laakiin ilaahay wuxuu leeyay walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min muddakir ilaahay wuxuu leeyay qur-aanka waan u fududaynay in ilaahay subxaanahu watacaala loogu waantamo oo bani aadamku ay ilaahay ugu waansamaan ayaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala quraanka inoogu fududeeyey quraanka waxaan rabnaa inaynu madaaris u samaysanno sidan oo kale ardaydu ay quraanka ku dhameeyaan waxaanu jecelnahay inaynu iswaafajino oo aanay isku did ahayn oo aanay iska horimanin madaaristii iskuulladii iyo qur-aankii inaanay iska horiman qur-aanku marka hore waa kalaamullah waa hadalkii ilaahay waynu garanaynaa qiimaha marka uu leeyahay hadalkii alle ama khaaliqu samaawaati wal ardi khaaliqu al kawn qofka qur-aanka xaamilu lqur-aanka ay xambaarsan qur-aankii ee sida ee laabtiisa ku weeleeyey waxa weeye maca safarati lkiraami lbarara malaa'igtii ugu sharafta badnayd ayuu la mac yahay waxaa kaloo inoo sheegay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam khayrukum man tacallama alqur-aana wa callamah ka idinku khayr badani waa ka qur-aanka barta cidna bara aan ku dadaalo inaynu qur-aanka baranno aan ku dadaalo inaynu ubadka barno iyo ehelka kaleba waxaan u dardaarmayaa hablaha dowladda dhamaystay iyo ardayda qur-aanka dhamaystay labadaba in ay sii wadaan oo aynan qur-aankii ilaamin ardayda qur-aanka dhamaysatay habluhuna ay halkaa ka sii wadaan maadooyinkii ama mawaadkii sharciga ah ee loo dhigay ee ay muddada badan macallimiintu soo wadeen inaanay ilaamin ay halkii ka sii amba qaadaan waxaad ogtihiin in marka ardayda qur-aanka kariimka lagula dadaalo in markaasi waxa weeye qur-aanka kariimka qiimuhu leeyahay loo sheego axaadiistii iyo aayaadkii ku soo ororay qur-aankan iyo fadligiisa ee wax la soo koobi karaya waxaa muhiima sidan oo kale ardaygu markuu uga baxo madrasada uusan oo kale qur-aanka u dhameeyo inuu ilmihii lagu sii wado inuu shariicadii sii barto waa weeye maxaad u rayaan ubad fara badan bay hayaan
waxa weeyaan aad iyo aad ay ugu tabaceen ilaahay ka abaal mariyo ayagana waa u mahadcelinayna marka waxaan jecelnahay ilmaha yarsay waxbarashadiisa ay xiriir u noqoto diinigaahi in wax weeyaan maxad rayaan iyo macaahida kale ee muxuu ahaayey saasoo kale u baraya loola xidhiidho oo aan ilmihii yaraa aan cidlo lagu sii daynin ardayda qur-aanka dhammaysay waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada malcamada iyo markaskana waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada gabagabadi waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi ka qalinjabisay maxadkani xifdiga qur-aanka kariimka ee furqaan ee magaalada burco sidoo kale maxadkani xifdiga qur-aanka kariimka ee furqaan ee magaalada burco ayaa waxa uu telefishinka star ku maamusay shahaade sharaf ah sheegay inay ugu garteen nidaamka uga shaqeeyo baahiyaha arrimaha bulshada wa khalid bakayle fogaanaraga xorta star tv burco